لكن دولت حاوك باخي لها إن أرضي ذي واحد جرى أرضي أجامعة أبودين إن عاونات سيان وسكولشيب الوصمية إن أرضي واحد جرت انتحانات كل عدون طوى دولة إيران كستان رجينين waxaa rajaynayaa marka ardaydaas in xaytooda in fursado kale loo abuuri doono tacan walaamaanta ugu dambeysa oo kale ahay maalinta ugu dambeysa si fiican u raaxaysta horta ha inta kale macallimiin adeeyay la joogtay oo kale laakin wa ilaahay ha soo gul fiican noo soo siiyo halkani oo ah taalada daljirka daasoon ee bartamaha magaalada caasimadda ee muqdisho waxa maanta isugu soo baxay arday Soomaaliyeed oo aad u badan kuwaas oo maanta u soo gabagabeeyay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dalka imtixaanka oo soo bilowday bilowgii toddobaadkan ayaa maanta ku eka ardayda ayaana halkan ka dhigay dabaaldegyo iyo fantasiyo ay ugu dabaaldegayaan muddadii sanadaha badnaa ee ay wax soo baranayeen waxay la hadleen TV-ga VOF News waxaana inoogu rameen dareenkooda ku aadan sanadkan imtixaanka iyo waxa ay ka rajaynayaan natiijo ahaan aad ugu faraxsanahay inkastoo imtixaanka aad u adkaad nanay dadaal fara badan ayaa muujinay si aad ugu guuleysan lahayd imtixaanka su'aalihiisa soo madowna aad u adkaay soo marka dadaal badan aad ku bixinay si aad u gaarno haa dadaal badan aad ku bixiyay yacni habeeno badan ayaa soo jeeday waxa rajaynayaa guul aad u weyn inaad ka gaaro aad iyo aad ugu faraxsanahay walaahi ma rajaynayo qof kasta caawatiisa miyim moogta ay wuxuu aaminsan yahay walaahi na waxbarashada heer weyn ka gaaro laakiin dowladda waxaa ugu baaqi lahaa in ardayda waxaa jira arday jaamacada awoodin inay caawinaad siiyaan oo scholarship loo sameeyo arday waxaa jirta imtixaanaad ku dhici doonto dowladda Iran kastaan rajaynaynin waxaa rajaynayaa marka ardaydaasna xaytooda in fursado kale loo abuuri doono tacan walaamaanta ugu dambeysa oo kale ahay maalinta ugu dambeysa si fiican u raaxaysta horta ha inta kale macallimiin adeeyay la joogtay oo kale laakin wa ilaahay ha soo gul fiican noo soo siiyo tacan su'aal normal ah iska keenan ha iyo kuwo kale noo qad kale keenay masha Allah caadi ah tacan qofuda marna waa adkaadi sanadkan walaahi wuxuu ilaahay calafka ii siiyo gula dowlay isbiya alhamdulillah taaso gudalaal iyo abuu ah dowra adiga dhacay xaseen walaa adiga dhacayna naftirkeeda dhib waan faati taas laakiin rajimaa horto niyadii uu mu jirto wa ya kulidu maana ma dad isku baan ayti maasha maasha isku ma ana farxad aawad maanta iyo glaaska afraad aad dhameeyay een anaga ka socday iskuul guday waxaan ahaa guul ka sugayaa imtixaanka dawladda walaahi faadi wax walba soo xawaa xaalad saadaasada natiijo fiican marka natiijo fiican aan saadanayna la aad iyo aad waa iska wax xisnaay waana adka waana fudaan labadaba maadada ugu adag waxaas dhigi karaa fiisikiska insha Allah guul ogeysiis ma ogtahay macaamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami Ohel waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiyado qaali ah iyadoo la gudoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa 3 telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra iyadoo macaamiishu ku guuleystana si toos loogu wareejinayo shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami Ohel koo waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel labo macaamil waxaad tartanka ugu qayb gali kartaa inaad isbuucii maalin kasta ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal saddex uga shubo idahab xidig 104 gees ama idahab reseller xidig 304 gees barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20 May 2023 macaamil balantiir weynad ka faa'iideysto hadiyadaha qaaliga ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami Ohel macaamil tijaabi nasiibkaaga Ohel telefoon iPhone 14 Pro Max ama S23 Ultra hadba midkii aad ku guuleysato oo aad nasiib u yeelato